سلطان علي محمد او كميدا سلاطين تا مدحا بنانا اي جمهورية دا سومالي لان او رئيسي غاريسين اي تلفشن كا مدحا بنانا اي ستار تي في اي وحا او كاد لقو دو برد او را وحانا او غورين تي او مدى مسلمين تا يسدو كلا شعب كرير سومالي لان بوكو هم بلي اي مناسبة دا عيد الفدريقا وچه دين ايان تهانياد اي صلاامو خاصا هاتي هادل كمرك هوري اللي يدي ان لقو عليا ما هادل كان شالي بان قبط هادل كي هرو اسكا كي يرو ايدارت وحان ما انتا او غو صو نغضا اي نانصحو marka ugu horeysa halkan waxan ka salaamaya umada Soomaaliland baan dhamaantood ka salaamayaan Ciid Mubaarak madaxweynaha xukuumadiisa gooni baan u salaamayaa waxaan leeyahay Ciid Mubaarak maal ciidayn ciidan bada nooc kasta yihiin gooni baan u salaamayaa Ciid Mubaarak baan leeyahay nimanka ilaaliya dhulka ee ciidanka kuwa waxaan leeyahay Ciid Mubaarak Ciid Mubaarak umada Soomaaliland kale ama gudaha ha joogto ama dibadda ha ku magnaatay iyagana ciid mubaarak baan leeyahay ummada islaamka oo dhanna ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan waxaan leeyahay inta aan soo sheegay ciid mubaarak maaciideen faaiseen waqtigan waqtigiisa ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo ha inagu gaarsiiyo waa hadalkii shalayoon maanta toosinaye 18kii may si wanaagsan baynu ugu dabaal degnay nabadgelyo inagu dhaaday si wanaagsan bay rabadaan u soo gasho iyaduna nabadgelyo ku dhammaato nabadgelyo aynu ku ciidnay roobkiina ilaahay way noo shubay waxaad halkaa moodaa inay arrintaasi arrimihii hore ka duwan tahay oo saddexda arrimood ay isku hagaagay alxamdulillaahi rabbil caalamiin way dadka si wanaagsan bay u ciidayaan hal kale wax duwanaado qaar waxa haystaan qaar waxa la aadaan intii wax haysatay si wanaagsan baa loo kala ceeshaya loo ciidayaa si wanaagsan baa halkana looga ciidayaado alxamdulillaahi rabbil caalamiin ilaahay haynu siyaadii baan leeyahay intaa waxaan uga gudbayaa oo aan shalay soo hadal qaaday cunimadu waxay tidhaahdaa marka wax soo kordhaan muxadasaad halkaa muxadasaad yar baa jira muxadasaadka ceeb kale oran maayo waa ninka cadi galeed la yidhaahdo iyo axmed ismaaciil samater ninka la yidhaahdo ninka la yidhaahdo cali galeed kontaraad buu soo qaatay baanu anagu isinidi sam kontaraadna wuxuu siiyey ina cilmi sabatar ina axmed sabatar axmed ismaaciil sabatar buu siiyey waxaanu ku soo qaatay markaanu anagu qiyaasnay 18ka may buu ku soo qaatay iyo distoorka baabi intiisa taana marageedu waxa weeye khudbadu jeediyaa si wanaagsan buu marka hore u dhigaa wuxuu haddana ku soo gebagabeeyaa wax aan wada yeelanno waxaanu sumadooda garanayno aan wada yeelanno waxaynu wada leenahay aan qoranno halkaa waxaad arkaysaa inuu 18kii may iyo distoorkii ka dhashay iyo dhalashadii Soomaaliland inuu xaqirayo haddaba cali waxaanu leenahay iyo ninka odayga isaga kale la socda ceeb kale iga heli maayaani war cali gareyrow marka wasiirka khaarajigu inaadeerka yahay ee kabiyuhu in cali koore inaadeerka yahay ee baasho baarlamaanka dhami inoo hayo uu inaadeerka yahay bal qaybta ka maqani maxay tahay marka dawladda sare lagu xisaabtamo dawladdii sare marka la eego ciidanka militariga iska da halkaa isaga iska dhig laakiin dawladda marka la eego kale saddexdii hay'adood ee u sareysa ilmaadarada haya lama oran karo marka waxba ka maqan hadaad qoys u hadlayso naftaada u hadlaynin haddaad naftaada u hadlayso December waqtigaaga sug haddaad si qoys u hadlayso saddexda hay'adood ee u sareysa maanta gacanta ku haysaan madaxweynuhu kaliya idinka sareeya dhaqaale inta laascaanood ku baxday waad ogtay inta bari ku baxday waad ogtay maalintaynu nabadda dib u soo celinay waad ogeydo laascaanood siduu ahaa waad iga og maantana barwaaq ku jira waxaan ku leeyahay halkaa waxaan dowladda ka codsanayaa ninka cali sidaasaanu iyo ragga uga shakinay waa nimankii yidhi tabliiq siyaasiya baan unna nimanka tabliiq siyaasiga sheegtay ha laga fiirsado iskuul dambeeyay ku qabanin shir gobol dambe iyo shir ku qabanin xukuumadu inda dheeraada ha u yeelo taban u leenahay nimanka intaa waxaan uga gudbayaa ciidan yar baa la yidhi bari buu ka baxay ciidanku maleeshiyo ahaa in yaroo markii horeba meesha joogta niman baa xagga 150 ka keenay Soomaaliland nolosheeda iyo wanaageeda iyo horumarkeeda diidanoo intay ku soo biiriyeen bay yiraahdeen labadii sarkaal la eeyana la socdeen ay meesha soo dhigeen bay yiraahdeen ciidankana waa ciidan wada baxay ma aha sida wararka xogogalkaanu ka helay waa in la soo taakuleeyo haba ahaatee awal la way soo galayeen waanay baxayeen taana dowladda waxaanu kula talinaynaa cayaaraha caynkaasi laynagu sameynaya dee ka fog jagada adhigaa la yidhi shugux shugux kama ilbaxo dee aan wax ka ilbaxno nimankaasi way soo noqon
ميل تجي مايان دل يكون نولادان هني مايان بدلا وحبيالين كم مار مايان هلكا يدنا يد ضابي يد يد برا من الله صار ما يحق له جين ما يحدودنا هلك يدي بدأ إسكتان وحلي مركا إيشون نقدان مرضم بيان لقرنين مشهارا يان لسين هل سامحه تذكرين أحكي رأسي بالهالنقدان ما كاسرة ثانا وحن كي قد باينتا بارقة وحن لا يهاي ورنبدينا إلى شدة إذنكو هاي سكوت شيسانينا هذا دقالنتان ميل أوكا لغورتان إيا ميل أبحدان دي مهريسان وحن إذن لا يعدوغي أو هريرهي ني دربا إنو صو نقدر رقي الله إنو صال لدي ورنكو هاي سكوت شيساني دي إذنكو هاب دقال أو شيستا عدوغا كو شيستا إذنكو إستايا وحي أي نصو مرهي وغيديني حصوصو يا إذن كلو من بانلي مدحوينها نكون لغنية ودي كلمة دا مدحوينة ما أورن ما أنصو هذا القادم ما أنتنا مدحون دي أورن مايو مدحوينة سيدي عن شاري بايدي أنا قهر تبري جو هرين نين أدق بليغ لقون تنا مدح ما دافتو وقت جاي كرباشي مصر بالله يجو غالي نيرو بالله يجو غالي نين كسو أدق قنا أدق كشر تون ميل فدي هم بدي يدهره وحيد كرسي أنا قو إنا قبصدو لكن إله يبان أمر كذا كدي جنا ناقص من دبو قنا غضي أدق قنا هدبو وحنو قتشي ده نين أدق بالله سيدا ورلكو أي شيء جيان dagaal keenow wad ku wanaagsanay halkan keenow wad ku wanaagsanay de siyaasadana aday gaagay ku wanaagsanaad oo nimankan bari sida inoo la dhigdhigayaan oo la dhigdhigo de qodayaasha haki way ergada hore markay timaad dub loo noqdo hadana sidana dhacday ergada halka ka imanaysa haki dhaqaalaha haki hay'adaha wax geynaya haki ciidan meesha uu dul dhig hadii la soo doonto inay iska difaacaan oo iska celiyaan de si adag oo wanaagsan oo siyaasi ah inoo guracnay kula dhaqanbaanu leenay madaxweyn arintaas oo farsamada dadka kula dhaqmayso wax ka bedel ayaarta reer miiga had iyo jeer beriga aanu yariiraan daawan jiray laba nin oo xarfaanaba soo baxa annagu isla labada laba kama dambaysa laba kale soo baxda laba kale soo baxda inba ka sidiiba la yino la dhaqmayaado iyagu isuma wada tagayaan wax garadkood iyo siyaasigood iyo wax la wada iman maayaan kolba de afar ba ino soo baxaysa de anna afarta kolba ino soo baxaysa ayaar gooniyo kula dhaqan أمد الصومالي لنا وحن ليه دمان تنعيد مبارك مع العيدين فائسين وقتها وقت قيسة إلهي بش بشية برواقهين وقو قارسية والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته حرير محمد كوساري ستار تي في هرقيزة.